waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo baanka adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu tala galay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeenna, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhabo iyo Garow. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kale way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan seexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo wadooyinka iyo meelaha biyaha siwajka waxa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasakhda marta lagu hagaajiyo iyo bridges-ka lagu talaabo wadooyinka yaryar magaalada magaalooyinka hore loogu maranayo. Kuwa kalena insha allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwiddiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka wasiir hoosow iyo wasaaraddiisa. Wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iska leh. Dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiya. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo magaranaysa iyaduna ku shaqo yeelan doontaa. Waxaan aada ugu hanweynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu hormaraan. Waxaa ku xigi doona haddii la yidhaahdo face labaad ama weji labaad marka la arko siday wasaaraddu ay u socdaan magaalooyinka u socdaan. Waxaa kale oo doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska uu qayb ka yahay. Waddadii dheerayda aan soo marnay heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah aan ka helayno deyn cafista. Hataa aan deynta laynaga cafin lahayn ama aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagaan inamay soo galeen oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta. Marka waxa weeyaan already manaafacaadkeeda waa aragtaan saasay inoo soo gaareen. Wixii intaa ka saa'idee nagu soo kordhana waan idiin soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxeexano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garow. Waxaa xigi doona sida wasiirku uu sheegay horumaro kale ama mashaariic kale oo iyagana maamulada Jowhar iyo dhuusamareeb laga hirgelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadanu ay dhaqan galaan magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaalleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidin illaah. Sida uu sheegay wasiirku heshiiskan waa heshiis lagu dhisaayo magaalooyinka, lagu dhisaayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa oo interlogy waxba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yacni laysaga gudba magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska sida wasiirkuba uu sheegay oo runtii aniga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergeleen. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalin isagana howla u taala. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howleena inaan ku guuleysano soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.